بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي ونكسن داود يالكسر دبادة برامج قارة هوان الله يلاني شيخ محمد عبد أمل كدب ورركي لبادي بشان ينكو قد جرنا كدا عي حرون تجامع عدم مغالا دا قارسا هل كاسو كوح كترسان أوركا الشباب عي ورركسو قادين حرون تجامع دا يغو هل كاسي كود إلي داد آد أفرا بادان أو بدنا أرديدي ديغني سي جامع دا كوكالنا يكودا وعين aya dawladda dalka Kenya waxa ay xirtay 13 shirkadood iyo xawaalada Soomaali ay leeyihiin iyo countiyada 86 qof ay ku jiraan culimaadin waaweyn waxana dawladda dalka Kenya shaqtay liiska ay soo saartay in ay ku toonsan tahay in ay taageero dhaqaale siiyaan ururka argagixisada ee shabaab ee ka dagaalama geeska Afrika Sheikh Maxamed Cabdi Umul waxa uu ka mid yahay culimada sida weyn ugu canbaxay fidinta diinta Islaamka waxa uuna sheekha ka mid yahay culimada sida weyn fikir ahaan ugu soo horjeeda xaq jirnimada isla markaana ka mid ah culimada waaweyn ee ku nool dalka Kenya ku soo dhawaa markii Sheikh Maxamed barnaamijka ugu horeen waxaan ku weydiinayaa dhawaan dawladda Kenya waxa ay soo saartay liis dheer oo ay ku jiraan shirkado xawaalado 86 qof oo ay dawladda sheegtay in ay ugu shaki qabto in ay taageero dhaqaale siiyaan ururka Al-Shabaab liiska ay dawladda soo saartay Sheikh Maxamed waxa ka dhex muuqday magacaaga maxay tahay tuunka ku soo galay maxaase kala socota arintaas بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وي جرتا رمتي وحدا اوفيشال ولا لا سو خريره ما جيرو لكن ورباهينتو ما كمقلي كدبنا كوندي نوا خريين او وا لا خري shirkadaha magacooda meesha ku qoran yihiin kulliyagan shaqada waa laga joojiyay oo xireen marka arintaas waa xaqiiqo jirta weey kadib markii ay xirtay akoonkaada dawladda maxaa talaabo ah oo aad qaaday talaabadu hadda wixii ka horeeyay suurtagal ma ahayn wax talaabo in la qaado waxa yeelay dawladdu maynan sameynin goob iyo waqti dadku ay kaga hadlaan waxyaalaha lagu toomay ama isaga difaacaan laakiin daraad bay soo saareen in wixii laga bilaabo isniinta berri ah ay dadku loo baahan yahay inay tagaan meel ay magaalada Nairobi ka mid ah oo xarun ah oo ay ku sheegeen in loogu talagalay in dadku ay ninkii markaasi wax lagu sheeganayo ama lagu toonsan yahay inuu isku difaaco marka wixii isniinta ka bilowday baan u malaynayaa insha Allah taala inay oo ay hawshaasi bilaabo doonto liiska ay dawladda soo saartay oo ay sheegtay in ay taageero dhaqaale siiyaan ururka Al-Shabaab sidee baad u aragtaa adiga sidaan marar badan ba cadeeyay tuhmadaasi waa tuhmo aan sax ahayn runtii cadaaladana aad uga fog sawtuna waxa weeye aniga runtii mowqifkayga aan ka qabo arrimahan waxay ahaayeen kuwa la ogsoon yahay oo cid walba ogtahay haddana ma bilaabanina ilaa waqti dheer baan arrimahan iyo fikirkan ka hadlaynay isagoon Kenyaba soo gaadhin oo Soomaaliya dad badan iyo ummad badan iyo ay dhibaato ku gaadhay ayaan ka hadlaynay ummadda uga degaynay haddana mowqifkii baan taagannahay waxba iskama kaana bedelin marka mowqifkaasina waa mowqif aan la taagannahay masaajidda aan la taagannahay miidiyaha nalagu og yahay marka waa la yaab Kenya inay warkaasi hadda ay soo saarto liiskaasi ay khaasatan magac ay ku darto oo wax lala yaabo runtiina waxay muujinaysaa jahwareerka ku jira muxuu ahaay sirdoonka iyo macluumaadka ay wax ku dhisayaan talabaadna sidaan marar badan ba tilmaamay dhinac kale marka laga akhriyo arintu waxay iska noqon kartaa oo inta orgeeg ka weyn oo dad aad u fara badan oo qaar dhintay ku jiraan oo waxaa jira magacyahooda meesha lagu daray waxana aan waxba ka ogeyn marka inay dana kale leedahayna waa iska suroobi kartaa inta in la ayaa rajo ka qabtaa arintan ay dawladda Kenya kugu doontay aad bari kaga noqon kartid kolay anigu haddii way dhici kartaa dadka de waa la iska ka maagi karaa inkastoo anagu aanan waxaan diin ahaan baan u rumaysanahay dawladna kuma raali gelino muxuu ahaay cidna uguma danayno laakiin diin ahaan baan u rumaysanahay
مبدأ الدينين الرميسان هنا إن دين عيف ربضان عدادسي يقولون نقا إيمان أيوان رميسان هوا سنة إلهي وي أما كو هنقدين كو هن أفكار الرميسان أن أمد أغيد دقينو أما نظامية دا يدولدها جرا هنقدين إنتوبا يعني عد أنو صاحب قوني لنا هاي أو أنو فكر أنو مبادئ دي أفكار توضا aanu rumaysanahay ama aanu ugu badhawaanayno runtaanti ma jirto laakiin waxaan diin u rumaysanahay baan sheegnaa mar haddii sidaas tahay waxay ila tahay wixii yimaadana diyaar baan u nahay wixii aan jirinoo de wax kama jiraanana intii suurtagal inaan iska difaacnaa isku dayna insha Allah ta'ala ilaahayna waa kaashanayna maxaa ugu baaqi lahayd dadka adiga oo kala ah oo ay dawladda countiyadooda xirtay kulli dadku dadka koonadooda la xiray iyo shirkadaha la xiray xaq waxay u leeyihiin inay isdifaacaan waa inay wixii dadaal ah ay dulmiga iyo gardarrada isaga celinayaan waa inay qaataan ciddii ma filayo muxuu ahaay waxyaalaha noocan oo kaleeta adee lu kulana saan horeyba uga dignay waxa waajib oo laga maarmaana in waxan yacni wax wey la iska fogeeyo laakiin umada badankeeda saan kolley intaan aniga ka garanayo waa uun dad uun layska tuhmay isla markii la tuhmayna uun go-aanku ku soo baxay welina wax weeyaan ma aha waa uun hakin iyo tuhmo mooyaane wax cadaymaa oo lagu hayo ma jiro dadku marka waa inay de isdifaacaan oo xaqooda raadsadaan oo dulmiga iska difaacaan wixii gardarra iska celiyaan oo jid kastoo munaasib waa inay maraan insha allahu tacaala runtii waxaan runtii aad iyo aad wax looga xanuunsada ah in labada dhinacba dadka ku dhibaatoonaya xanuunsanayay inta badani ay yihiin mujtamaca muslimka ah gaar ahaan mujtamaca soomaaliyeed qolyahaas da'yarta ana dadka ay leynayaan ee baabi'inayaan waa un soomaali masaalixdoodu dadkii dhibaatada gaadhaysana inta badan waa soomaalida ama diintooda ama nabadgelyadooda ama dhaqaalahooda inta xabsiyada ku jirta dhalinyarada la leynayo gabdhaha muxuu ahaay xabsiyada ka buuxa inta ay dhibaato u geysanayaan soomaalida u badan iyo dadka muslimka ah dowladaha iyo nidaamyada meelaha ka dhisana iyaguna sidoo kale dharbaaxadooda iyo dhibkoodu marka ugu horreysa wuxuu ku dhacayaa waa uun shacabkaasi iska muxuu ahaay aan awoodda lahayn bay ku dhacaysa marka saan hadda ka horba sheegay masaladu waxay u eg tahay siday soomaalidu hadda ka hor ku maamahadayo nin laba midigle ama nin gurani hal uu dheelmay dhinacna uma fiyo baa la dhahaa yacni wax weeyaan dhankana waa laga garaacayaa dhankana waa laga garaacayaa dhibkuna ummaddaasu ku dhacaya waxaan marka leeyahay waxay u baahan tahay in la sabro la adkaysto mabaadi'da iyo diinta lagu adkaysto masaalixda iyo danaha guud laysu taago loo midoobo la isdifaaco wixii khaldan ummadda masaalixdeeda iyo danaheeda dhibaato u geysanayana in layska fogeeyo runtii waddankan iyo meelo kaleba nabadgelyada iyo xasiloonida muslimiinta uga baahi badan cid kasta meesha dad ku yar tahay laga tabaroon yahay laga awood badan yahay in aada nabad heshaay adaa cid kasta uga baahi badan adaa cid kasta uga baahi badan saas daraadeed muslimiinta dalka degan in lagu khuukhiyo ma aha idinkaa nabadgelyadii dhibaato u geysanaya maxaayaele waxyaalahan waxba kamay oga tala kuma ay laha ayagu securitygii dalka ilaalinaya ma aha dhaqaalihii securitygii nabadgelya lagu bixinaya iyagu ma hayaan ciddii haysay loo baahnaa inay ilaaliyaan iyaga ma aha iyagu waa shacab keliyata waxaa loo baahan yahay in tabartooda inay dadaalaan nabadooda ilaashadaan laakiin dee dalka dowlad baa ka taliso loo baahan yahay howlaha iyadaana u xilsaaran iyadaa marka ay tahay in lagala xisaabtamo ma aha in shacabka lagu soo laabtay iyo muxuu ahaay masaajidda iyo madrasooyinka iyo in dib laysugu soo laabo sax ma aha waa tahay dowladda countiyada ay xirtay waxaa ka mid ahaa xawaaladaha soomaalida sida aan ogsoonnahay ama aan ka warqabno xawaaladaha soomaalida waxaa ku tirsan nolosha shacab fara badan oo ku nool dalkan kenya oo ehelodooda lacago ay ugu soo diraan xawaaladaha maxay caqabad ah ay keeni kartaa xiritaanka ay xiran yihiin xawaaladahan wallaahi xawaaladaha la xidhay iyo shirkadaha laga joojiyo shaqada dhibaato weyn baa ka dhalatay maxaa yeelay tiro aada u fara badan oo ama mujtamaca soomaaliyeed kenya ama soomaaliya degan
ama kuwa Kenya degan baa noloshoodu waxay ku tiirsan tahay adeega ay u hayaan shirkadahaasi ay hayaan oo eheladoodii oo dibadaha jirtay saaxiibadoodu xogaaga yararka u soo dirdirayaan ayaa nolosha dadka badankoodba ku tiirsan tahay. Taasi marka dhib weyn bay keenaysaa ama keentayba qaxootiyadan dalka jooga iyaga laftooda in badan oo kamid a noloshoodu halkaasay ku tiirsan tahay. Kenya lafteeda malaayiinta dollar ee ay shirkaduhu soo gelinayaan dalka Kenya dhaqaalaheeda wax badan buu ka yahay, oo sida Central Bank hadda ka hor u soo saaray shirkadaha xawaalada ee Soomaalidu shilinka Kenya wax badan bay ku kordhinayaan oo awooddiisa ay ilaalinayaan. Inta ka shaqaynaysa lacagta intaa leega intaasoo milyan oo dollar oo dalka ay soo gelinayaan oo dalka gudihiisa lagu isticmaalayo oo dhaqaalihii waddanka wax badan ka qabanaysa iyo noloshii dadka intaba, anu waxaan isleeyahay khasaaruhu ka imaanaya shirkadaha xidhitaankoodu Soomaali keliya ma saameynayo, ee dalka Kenya lafteeda iyo shacabkeeda saameyn weyn buu ku yeelanaya. Hogaamiyaasha siyaasadda ee kasoo jeeda gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya waxa ay sheegeen in dhalinyarada xagjirnimada lagu baro goobaha sida masaajidda iyo madrasooyinka. Maxaa adiga ka dhihileed arintaas? Arintaasi waa eed runtii iska qaawan. In masaajidda iyo madaarista iyo dugsiyada qur-aanka iyo layska eedeeyo waa eed aan runtii aan cilmiyaysnayn, xaqiiqana aan ku salaysnayn. Sababta waxa weeye, da'yarta maanta joogtay uma baahna inay masaajid iyo madrasa iyo dugsi iyo inay aadaan si ay afkaartan u qaataan. Internetka iyo websaydyada afkaartan lagu faafiyo bay dhalinyaradu wax ka qaataan. Waa midda xigta. Da'yarta maanta fikirkan ku qanacsan ama la dhacsani uma badna dadkii waxbartay, uma badna dadkii culimada la fadhiistay oo culimada wax ka bartay, uma badna dadkii jaamacadaha Islaamiga iyo madaarista sharciga ka soo baxday, uma badna. Bal waxay u badan yihiin dhalinyarada cilmiga aqoonta maadiga wax ka baratay iskuulada iyo jaamacadaha maadiga ka baxay, laakiin xoogaa xamaas diiniya iska xambaarsan, aqoontuna ku yartahay, ama mar dhowba soo islaamay oo islaamnimadooda iska cusubtahay laakiin iska xamaasaysan. Dadkaasaa hadda afkaarta inta badan ee qaata. Marka in masaajidda lagu eedeeyo waa masale aan saxsanayn. In indhaha lagu soo jeediyo maraakiista iyo masaajidda Islaamiga ee ummadda diintooda u adeegaysana waa arrin qeyr mas-uulnimo runtii, sida aniga arkayo. Dadka mas-uuliyiinta sidaa u hadlay ama u hadlayana waxaan isleeyahay malaha inay waxaa ka luntay inay gartooda akhristaan, inay gartooda akhristaan oo qaabkii ay u garami lahaayeen ummaddan inay difaacaan oo ay masaalixdeeda difaacaan oo ay diinteeda difaacaan oo ay gardarrada ka difaacaan, waxaynan awood u lahayn ayna tuunka saaranin. Yacni waajibkoodu saas u ah. Laakiin inay markiiba farta ku fiiqaan masaajidii iyo madaaristii iyo goobihii diinta lagu faafinayay, meesha la joogana la garanayo, arrintaasi waa qeyru mas-uulnimo waay. Waa runtii wax weeye meel kaga dhac weyn weeye, aad iyo aadna u khaldan, sawaabkana garamartay weeye. Weerarkii dhawaan ka dhacay jaamacadda magaalada Garissa oo ay dad fara badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, adiga sidee ayaad u aragtaa? Ma aha markii koowaad ay dhalinyaradaasi iyo fikirkooda qalloocsan uu ardo iyo dad waxbaranaya oo iska shacab ah ay laayaan uguma horreyso, hadda uguma horreyso, Garissana uguma horreyso. Waxaa ka horreysay dalka Soomaaliya oo meelo fara badan ay meelo ardo iyo muxuu ahaayey ay ku laayeen, oo ka mid ahaa mathalan hotelkii Shamow iyo meeshii Hargaha iyo Saamaha la dhihi jiray iyo ardadii Turkiga aadaysay iyo meel goobo fara badan oo waxbarasho. Ummad badan oo Soomaaliyeed oo qaraxyadan iska indhala-aanta ah ku baaba'aya, culimo fara badan iyo aqoonyahan si gooniya loo laayay. Waxaan isleeyahay ilaa waqtigaas baa annaga mowqifkana wacdaa. Haddana meeshii unbaan taagannahay afkaartan iyo qaabka qaabdhaqanka noocaasa ma aha wax runtii loogu abtirin karo
diinta islaamka ee nabi maxamed la yimid sal alay wasalam inta aan garanayo, bal waa afkaar yani khariban oo inay wax burburiso oo wax baabi'iso mooyaane aan wax dhisin aan wax hagaajinin. Ummadda dalkan degan ee muslimiinta ah Kenya degan si gooni ah dhibaatada ay doonayaan inay abuurto waxa weeye, dalkan muslimiintu waa ku yaryihiin, waa lagaga badan yahay ummadaha kale, kaga badan kristanka iyo qeyrkood baa kaga badan. In marka la abuuro colaad iyo dagaal dhex mara muslimka iyo ummadaha kale ee dalka ku nool, kadibna daxiyada iyo dadka dhibka ugu weyn gaadhayaan waxay noqonayaan muslimiinta, ay noqonayaan hadafka iyo istaraatiijiyadu inay taas tahay ayaa iska cad. Waxayna ku salaysan tahay falsafad ay ururadan ay rumaysan yihiin marar badanna aan tilmaamay, oo qalloocan oo khariban oo dhahaysa dadka shucuubta muslimka ee degan ee nasan ee nabadda ku nool ee waxbaranaya ee ganacsiga haysta waa in la kululeeyo, waa in meelay cag dhigaan waayaan, meelay ku nastaan waayaan. Markaa kadib ayay say rumaysan yihiin bay jihaadka iyo dagaalka galayaan, taasoo ah runtii falsafad aan saxsanayn. Marka in masaalixda ummadda muslimka la burburiyo, dacwada dalka ka socota dhaawac badan loo geystay, waana loo geystay ficlan, maraakiistii iyo masaajidii, ummadda nolosheedii yani wax ka xoog badan oo ayna waxba ka qaban karin lagu sallido, yani runtii dhibaato fara badan. Dhibaatooyinkaasi dhibaatooyin loo tiirin karo diinta islaamka ma ah, laakiin waa fikir qalloocsan oo horeyna usoo jiray nebiguna ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayay salka ku hayaan. Marka horeyna waa uga dignay, haddana waa ka digayna. Waa tahay sheekh maxamed, maxay diinta islaamka ka qabtaa in dad aan waxba galabsanin in meel lagu xiro hadana la laayo? Diinta islaamku in dad shacab ah layska laayo oo arda layska laayo oo dumar la laayo oo caruur la laayo oo loo kala abayeelin oo dadka layska qarxiyo oo goobo jamaaciyaho ummaddu wada joogto inta la gala layska laayo, waxaan umalaynayaa yani diintii aan garanaynay oo qur-aankii sunnada lahaa iyo manhajkii iyo dhaqankii salafkii saxaabada ridwaanullahi calayhim ku garan maayo anugu. Waa wax yani runtii abtirkiisu waxaan isleeyahay uun meesha ugu dhowee fikirkaasi ku abtirsan karo waa fikirkii khawaarijta iyo nimankii nebigu ka digay sal alay wasalam, saxaabada nebiga laayay sal alay wasalam, cali ibn abi taalib iyo saxaabada laayay, yani dumarka ilmuhu caloosha ugu jirintay caloosha jeexeen, ilmihii yaraa soo tuuray, islaantii uurka lahaydna dilay, aan waxba u aaba yeelin. Fikirku abtir ahaan halkaasuu galaa, laakiin ma aha hadyigii iyo dariiqiiyo diintii nebigu nooga tegay sal alay wasalam kuma abtirsado. Waa tahay sheekh maxamed, ugu dambeyntii maxaa xal ah oo aad isleedahay arrintan waa loogu gudbi karaa? Xalku wax weeye horta si guud fikirkan iyo da'yartan ku ibtilaysan waxaan isleeyahay xalku wuxuu noqon karaa midka guud ummadda soomaaliyeed muslimka ah. Runtii waxaan isleeyahay arrintani waxay ku timid uun dembiyo isdul fuulay oo waqti dheer la gelayay cuquubadii ka dhalatay weye, cuquubooyinkii ka dhashay mid ka mida weye aafadan muslimiinta haysatee meel walba runtii ay joogeenba muxuu ahay ku fiday. Taasi xalkeedu marka wuxuu noqonayaa inay ummaddu toobad keento, ilaahay usoo noqoto tabaaraka watacaala, oo ilaahay la heshiiso, oo ilaahay raali geliso tabaaraka watacaala. Waa xalka koowaad. Sida qur-aanka iyo sunnadu tilmaamayaan, yani cuquuba ma timaado ilaa dembi bay ku dhacdaa, lamana qaado ilaa towbad mooyaane, si kale laguma qaado. Ummaddu marka inay ilaahay usoo noqoto waa qodobka koowaad asaasiga. Talabaad waxa weeye fikirkan maadaama uu sida isagu u sheeganayo uu diin ku abtirsanayo, wuxuu u baahan yahay in diin ahaan loola niqaasho oo culimmada janis loo siiyo, oo hadday suuroobi karayso ama yani si guud iyo miidiyaha iyo dariiq kastoo suuroobi karaysa, haddii iyagii la heli karo diyaar u yihiin in culimmada ay la niqaashaan, cilmiyan loola hadlo sidii saxaabaduba sameeyeen, cali ibn abi taalib iyo cabdullaahi ibn cabaas iyo dadkii fikirkan rumaysnaa way la niqaasheen, in badan baa ka soo noqotay, yani tiro aada u fara badan, in dadku
أقون ماله هو دليرة أن مسكح ذا الخريبي أقون علمي أو أي وحكول لسان ماله ضد بعض مركز صن أقون مركي علمي أقون هنا المركز فكر كإن دين هن لا واجهه وضد كوعي جلين لجوس سمايو ضد كفكر كإن قمنا هذه سورة بكريستو تشارلز لو هلي كرا يلا نقاشو دين هن لا نقاشو وقيب كم يتسان سلاي هاي حلقة حلقة وحكم من غن كرا أمدني يعني إني كلا دات سنان تن يو إني شو شيء سو اللومي دوبا دنا هجود يوم صالح ده اللومي دوبا سيلوجا هرتوا دبعت هذا نيو حي اللومي ده حلك وحكم إنه قن كرا إن أمد اللجد ده يو دي من دابية ده يو لجوية ده أما كإيمان إسا هو هاي قال هذا كإيمان إسا أما دت كمثال يك إيمان إسا تاسي وحي السبب إنه قن إسا إني لأن يرضو ay qaadato afkaartan quluwiga iyo xajirnimada ku saleysan maxay yeleen ninka dhalinyarada markuu arko dun khaladaad dhacaya dalkiisi oo quwada sheeye ay soo galeeyaan dhibaatooyin ka dhacaya markuu arko madulqaadkii iyo adkaysigii iyo qaabku ula tasarrufi lahaa iyo ma garanayo ma keeni karo markaaba wuxuu bilaabayaa isqarxi aduguna tag waxaad galaafan kartana galaafo waxaan islaay markaa in wax badan laga bedelo asbaabta in la ilaajiyo la daweeyo asbaabta waxyaalaha keenaysa halkaana xalka laga raadiyo kaliya islaama aha arintan military ahaan iyo awood military iyo xoog in lagu muqoonin karayo ayma muuqdo laakiin waxay u baahan tahay in asbaab kale oo farabadan la qaato sidii dhibaatoodan umadu ay uga bixi lahayd inahaasa ay muuqdo wallahi wacala داود يلا نتسع يا جودها هم كسر جبجبين النبرامج شجار كها أونلاين يلا نشق محمد عبد أمول أومانت استوديو هيونيفرسال تي في مجلة نيروبي إنه جوسو بقدي تاني برامج كان برامج حاجة عن كل من دونات سيدا أيوه نبتكليه.